guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta magaalada Berbere ka daahfuray diiwaangelinta codbixiyeyaasha oo la filayo inay 13ka bishan 20-aad ka qabsoonto guud ahaan gobolka Saaxil. Xaflad lagu qabtay hoteelka Berbere Beach ee magaalada Berbere ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guud ee Komishanka Qaranka Soomaaliland Cabdirashiid Raac iyo dalmaro isaguna ka mid ah xubnahaasi iyo sidoo kale shaqaalaha u tiro badan oo ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xisbiyada Qaranka Soomaaliland ee gobolka Saaxil iyo bulshada gobolka Saaxil oo aad u tiro badan. Waxaan halkaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Qaranka Soomaaliland iyo waliba dalmaro ka mid ah Komishanka oo iyagu faahfaahin ka bixiyay diiwaangelinta ka bilaabmaysa gobolka Saaxil, iyagoona ugu baaqay shacabka gobolka Saaxil ee aan hore isu diiwaangelin inay hadda isdiiwaangeliyaan. Sidoo kalena waxay digniin u direen dadkii iyagu hore u qaatay kaadhka diiwaangelinta, iyagoona sheegay hadday isku dayaan inay mar labaad kaadh qaataan inuu ka guban doono koodii hore. Anigoo ku hadlaya magaca Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaan idinka mahadcelinayaa sida sharafta leh ee waqtigii laydin qabtay ugu timaadeen madashan xafladda dibufurka diiwaangelinta. Waayo diiwaangelintii horeyna u soo galay, diiwaangelintani waa updating. Tii hore unbaynu maaragtay aan dib u furay oo waxyaabihii naga dhinnaa aynu ku daraynaa. Diiwaangelintu waxay noo bilaabin doontaa 13-ka bisha tan, waxay qaadan doontaa muddo 4 maalmood. Haddaba waxaa taa raacdaa yaa isdiiwaangelinayaan? Dadkii qaatay kaarkii 2016-ka looma baahna inay isdiiwaangeliyaan, waayo haddii mar labaad isdiiwaangeliyaan waxaa ka gubanaya codkii hore oo wuxuu u arkayaa sistemku qof laba jeer isdiiwaangeliyay oo kale. Waxaanu digniin buuxda siinaynaa dadka kaadhadhkoodii haysta ama yaanay haysanin ee hore isu diiwaangeliyey inaanay mar labaad u noqon diiwaangelintan. Waxa kale oo ka reeban dadka caruurta ah ee aan da'doodu gaarin 15-ka, dadka lagu wacyigeliyo qofkii is-og inuu hal mar isdiiwaangeliyey inaanu kaadhkiisii doonan in loo hayo oo wixiisu xalaal ahaa oo uu heli doono ha lagu wacyigeliyo oo uu sugaano laba jeer isdiiwaangeli. Qodobka labaad waxa weeyaan goobbedel iyo kaarbedel. Goobbedelku waxa weeye sidii la sheegay 23-ka degmo ee dalka ayaa loo kala guuri karaa, qof waliba degmadu doonu qaban karaa. Berbere intuu ka guuraa buu Sayl tegi karaa, qof halkaa degi karaa, ka dalban karaa kaarkiisa. Degmo kasta oo dalka ka mida buu qofku tegi karaa, u bedelan karaa. Marka taa goobbedel baa la yidhaah, kaadhbedel baa jira. Kaadhbedelku waxa weeye dadkeennu easy come easy go, wixii bilaash ah ma xaafidaan. Kaadhadhka aad baa loo tuuray, dadka 30, 40, 50 inay ku dhawaadaan baanu ka cabsi qabnaa kaadhadhkii tuuray aan haynin. Sidaa darteed sharcigu wuxuu na furayaa ama qofkii ku codaynayaa inuu kaadh haysto. Komishanka waxaa qasab ku noqotay in dadkaa kaadhadhkii loo bedelo. Waxay iyaguna dalban doonaan 14-ka casho ee 23-ka degmo oo keliya bay oolaysaa. Kaadhbedel buu dalban doonaa, macnuhuse ma aha in meeshiisii laga bedeli doono. Berbere imanayaa, kaadhbedel buu dalbanayaa, laakiin halkuu ku codayn jiray baa loogu qoraya. Tuuladiisii buu la tegayaa hadhowto. Mase dhigi karno goob kasta oo meel walba sanduuq lama geyn karo, dadkii kaalmo ka lumay waa inay degmooyinka isugu yimaadaan. Gudoomiyaasha xisbiyada qaranka ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay diiwaangelinta ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil, iyagoona guud ahaan ugu baaqay shacabka gobolka Saaxil ee aan hore isu diiwaangelin inay isdiiwaangeliyaan oo kaadhka ay qaataan si ay codkooda u dhiibtaan. Qaranka Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan, gobol kasta oo ay joogaan, waxaan leeyahay diiwaangelintu waa inoo muhiim, dalkeennay muhiim u tahay, magaceennay muhiim u tahay. Walaalayaal, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, ugu hiiliya dalkeenna iyo dadkeenna inaa isdiiwaangelisaan, ugu hiiliya inaa gudgeliisha iskaga dhigtaan, diiwaangelintu diyaar garowdaan, amniga iyo nabadgelyada inoo ilaalisaan. Runtii aynaan dee u kala harin, taas waan idinku boorinayaa. Geel jire, geela uuday jirtaa, waanu kala jirtaa. Anigu halkii aan ka mas-uulkaan baan ka hadlayaa, amnigaan ka hadlayaa. Horta amniga gobolkan Saaxil waxa weeye 9 goobood, waxaanu diyaar u nahay 9-kaa goobood inaanu ka hawlgalno amnigoodana aanu sugno. Waxaa kaloo la socodsiinayaa mataqaanaayay dadweynaha reer Saaxil
hadii aan community gu nala shaqeynin anaga ka boolis ahaan waxba ma qaban karo waxaanu gacan buuxda aad uga baahanahay dadweynaha reer saaxil ayaanu aad uga baahanahay doorashada madaxa codbixintan maanta ama diiwaan dibu furistan diiwaan gelintana waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka reer saaxil in ay qaataan dadka dhammaan meesha doonana ku noolaadaan waxaad moodaa dadka imikana ku mashquulsan yihiin musharaxiin iyo kala reebreebin iyo mashquul ninka musharaxaya doonaya ama imika kala reebid waxaa ku mashquulaya haddaana imika diiwaangelintii dadka aan la samaynin codku hadhow wuxuu noqonayaa adii maxaa diiwaangashatay bay noqonaysaa marka waxaan leeyahay yaan lagu mashquulin horda nin walo wax laban baa tahay oo musharax baa tahay dadkaaga horda diiwaangeli muxuu ka qabaa doorashada islaamku doorashada uu ogol yahay wuxuu ogol yahay inad wax doorato oo doorato qof wanaagsan hadduu kii hore wanaagsanaa inaad mid kasii wanaagsan aad raadiso haddaad weydo kii wanaagsanaa inaad ku celiso mid liita inaad keento waa mamnuuc way islaamku ma ogola inaan u hambalyeeyo xubnaha guddida doorashooyinka qaranka oon ku ammaano sidii xilkasnimada lahayd ee u guteen clusterkii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka dhacay gobolka awdal degmada gabiley degmada beligubadle degmada salaxle ee gobolka marwada jeex guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo guddoomiyaha gobolka saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay gudahaan shacabka ku dhaqan gobolka saaxil ee aan hore isu diiwaangelinay kaadhka diiwaangelinta qaataan iyagoo sidoo kalena uga digay inay isku dayaan dadku inay mar labaad kaadh diiwaangelineed qaataan tinoo taalamaha doorashadoosha albaabkeeda furanaynaaye waa diiwaangelin wey qof kasta oo hanle iyo qof kasta wax doonaya iyo qof kasta oo mas-uul ah oo maanta jecel in isbedel ka dhaco dalka maanta xoriyadiisa gacanta ku haystaa maanta ilaahay baa mas-uul nooga dhigay gobolka waxaan u ballan qaadaynaa xisbiyada mucaaridka iyo qof kasta oo musharaxaba in la nabadgeliyo iyo sinaan iyo cadaalada ku codayn doonaan cidirtaas aanay jiri doonin ilaa imika komishanka doorashooyinka oo intii imika aanu soo wada shaqeynayn shaqada soo socotay ilaa imika si aanu ku qanacsannahay gobol ahaan shaqadooda u socoto ama biraha iyo communicationka ha wadaan ama shaqooyinka kale ee na dhex maray ee aanu xukuumad ahaan kula shaqeynaynay ha noqotee waxaan ugu mahadcelinayaa sida fiican ay shaqadooda u socoto iyo maamulkooda wanaagsan ee heer gobol heer degmo iyo heer qaranba leh intaa waxaan ku darayaa oo kale fariinta aan dadweynaha reer saaxil farayo oon leeyahay maanta ha is diiwaangeliyaan si nabadgelyana ha isku diiwaangeliyaan arrintaan ayaanay fudaysanin maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera